deeqdan oo isugu jirtay dawooyin iyo qalab caafimaad oo gaaraya ilaa 40 iyo bar ayaa waxa maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug u gaarsiiyay qaar ka mid ah isbitaalada iyo xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanada hoostaga degmada Hobyo kuwa ay ka taagnayd dhibaatooyin la xiriira dhanka adeegyada caafimaadka gudoomiyaha degmada Hobyo Abdullahi Cali Maxamed Abdullahi Faad oo deeqdan gaarsiiyay xarumaha caafimaadka ayaa ugu horeyn ka warbixiyay deeqdan cidda soo dhiibtay iyo baahiyaha dhanka adeegyada caafimaadka ee ka jira degmada Hobyo iyo deegaanada hoostaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo kasoo qaybgalayaasha galabta kasoo qaybgalay xarunta degmada Hobyo in aan halkan ku qaybino ugana mahadcelino organizations ama hay-ado dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug ay leeyihiin oo ku nool dalka dibadiisa oo iyagu isku taxallujiyay inay caawiyaan dadka degmada Hobyo kana caawiyaan dhinaca caafimaadka wixii ay ka tari karaan. Hay-ad liyaada Magool oo ah Magool Foundation ayaa waxa ay isku dayday inay soo gaarsiiso deegaankan daawo xiriiro badan oo aan hore ula sameynay hay-addaas oo ay mas-uuliyad ka tahay Doorasa Zahra oo runtii ah qof dhalinyaro ah oo hadda ka hor dhowr jeer deegaanada Galmudug daawooyin iyo waxyaaba la mid ah talooyin ah ku darsatay inay soo gaarsiiso ayaa waxa ay noogu deeqday container daawo ah oo isugu jira daawooyin iyo sariiro loogu talagalay isbitaalka degmada Hobyo iyo isbitaalada kale ama MCA-yada kale deegaanka ku sugan. Daawooyinkaasi alaabtaas ujeedada laga leeyahay waxay tahay inay ku intifaacaan bulshada. Waxaan leenahay waa maadsantiin oo u mahadcelinaynaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu yacni inta soo dhiibtay ajri xasanaad ka siiyo. Kuma eka dadka mas-uuliyiinta wax ka bixiyey waxaa ka mid ah hay-adda Hayaat oo kale ayada lafteeda oo gacan ka geysatay dhinaca sariiraha iyo dhaqaalaha looga soo saaray dekedda ammaan noqoto delivery-ga wax liyaada. Waxaa jira mas-uuliyiin iyo dad shacaba oo ayaguna ka tirsan Australia iyo New Zealand oo ayaguna ka qayb qaatay gacan ka geysashada alaabtan. Dadkaasoo runtii ay rabaan inaan ka xuso magacyadooda meeshaan ayna xaq tahay qof kasta wanaag sameeya in la xuso, sababtu waxay tahay qofka bilaadanka haddaan la xusin xataa niyadda ka xumaanaysa oo waxay noqonaysaa qof aanan la ogeyn oo kaleta. Marka waxaan ka wadaa qofka ugu horeeya oo mas-uuliyadda bahashaan qaatay waxay Zahra Maxamed oo degan New Zealand, dhakhtarad ka shaqeysa isbitaalka, ahaydna qofkii ugu horreeya Soomaalida u gurmatay dadkii lagu lahaa muslimiinta ah meesha maalin la weyd aad uga shaqeysay. Doctoressa Zahra waa gabadha idin tilmaamayo oo Hobyo meelo ka mid a hayaan maxaan ku leedahay gobollada Galmudug meelo badan ka mid a sida khaasata cadaado kale iyo baxdo hadda kor wax ka qabatay, haddana Hobyo iyo deegaanada kale rabto inay u gudubto oo ay wax ka qabato. Waxaa ka mid a Samiire Axmed oo ayadan Australia ka timid, Cabdulqaadir Khaliif Suudi oo ka mid a dadka degan meesha gaadadila Australia oo reer Galmuduga, waxaa ka mid a dadka gacanta ka geystay Allah dhaafe Gaarane Cabdi Xasan oo Australia degan, Cabdirasaaq Ibraahim Sibriye, Abiyan Axmed oo ayadan Australia degan, Xasan Dhicisto hore Australia, iyo dhammaan jaaliyadda Australia iyo New Zealand oo wadajir gacan uga geystay alaabtan sida ay ku imaanaysa. Waayo waxay alaab container ku jirta muddo la uririnayo ilaa 40 feet container ah, waa garan kartaan 40 iyo bar ayahayd alaabtan, 40 iyo bar dadka ku talagalay inay sameen. Waxay ka mid tahay yacni jacayl ay u qabaan dalkooda, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ilaahay ajreeda ka siiyo. Sidoo kale Hayaat Cabdulqaadir Sayid Axmed oo isaguna ah nin ka mid a dadka yacni dadka la yihahdo volunteerka ama maarata dadka u shaqeeya sida volunteerga ayaa ka mid ah isna qayb ka qaatay. Dhinaca kale marka loo noqdo hay-adda la yihahdo Italian Corporation ama hay-adda Talyaaniga ayaa naga bixisay diyaaradda lagu soo qaaday alaabtan oo runtii haddii aan ilaa jeebkeena ka bixinayna magu qaadan lahayd lacag 20,000 ku dhawaada. Italian Corporation waxaan u mahadcelinayaa Mr. Giordano oo ah madaxa hay-addaas oo isagu markaan weydiisanay loo ballan qaaday gacan inaga sii intso yaani kitiin Abukar Alxaash oo ka mid ah ashkaasta ka shaqeysa habeen iyo maalin markaan raadinaynay dhaqaalaha diyaaradda lagu soo qaaday. Xiriiryaha waxa waaye Galmudug iyo hay-adda Talyaaniga, runtii ninkaas ilaa Hobyo lala yimi diyaaradda ilaa laga keenana waa taagnaa. Marka Giordano, Italian Corporation, Abukar Alxaashi, Australian People, dad ku nool Australia, New Zealand, Magool Foundation, Hayaat, inta waxaan leenahay waa maasati, waa maasati. Maxaan rabnaa marka daawooyinka waxaan ugu talagalnay MCA-yada ku yaala degmada, hadday noqon lahayd
dhinacaan magaalada gudaheeda ah ama xaafada ama tuulooyinka deegaanka ka sida waxa rabnaa inaan geyno isbitaalka gowaan waxa rabnaa inaan geyno isbitaalka al dibrax laga siiyo waxa rabnaa inaan ka siino ilaa dukuur yahay xin barwaaqo waxa ka mid ah caalhuur xilabi waxa ka mid ah meelaha rabnaa inaan gaarsiino maxaan ku ilaahdaa bacadweyn waxa ka mid ah eeldanaane ilaa dukuur yahay intaasoo meelba oo ka mid ah deegaankan waxa rabnaa inaan waxaan helno aan u qaybino hadda meesha waxa ku jirta daawooyin qayb ka mid ah u socda camaala iyo baxdo oo ay u si gaar ah ay hadda ugu talagashay inay siiso oo mas-uuliyadeeda aan ku wareejin doono ashqaas meesha lala fadhido wakiilka ah oo laba qofooda kuwa kaleeta ku saabsan cilladan ama meesha liyaada hadii ay ku rooyahay bacadweyn ama maartay wasil ama ha noqoto meesha liyaada ceel dibir ama gawaan ayaguna mas-uuliyadooda ku wareejinaynaa danta aan leenaa waxay tahay deegaankan waxay soo gaaray in qof walba ay gaarto hadday tahay hal kiilo inaan u kala qaadano tuban ama rubac ama boqol garam ama konton garam sidaa waxaan isu leeli karaa waayo mujtamac baahidooda wada qaba laakiin hobi waxaan wax ugu badinayna hadeer waa cisbitaalka aan rabno inaan xoojino oo aan wax uga shaqeynayna waxay tahay waa hufidka ama meesha magaalo madaxda ahayd oo deegaanada hoos imaanayd capacityga lah inay wax qaadan ay lahayd waxaan sidoo kale mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa xasan baashi oo ka mid ah shaksiyaadka dhaqaale ahaan iyo maskaxaan ee aqoon ahaanta nagaga caawiyey soo saarista dekedda daawadan waqtina geliyay xoolahiisa iyo jeefkiisana ay ku baxeen waxaan leenaa waa mahadsantahay Dr. Umar Maxamed Elmi Umar Bile oo ah agaasimaha isbitaalka Gawaan ayaa isna la hadlay warbaahinta qaranka waxa uuna ka mahadceliyay daawooyinka iyo qalabka caafimaad ee la soo gaarsiiyay isbitaalkaasi isagoona sheegay in adeega caafimaad ee la soo gaarsiiyay uu yahay mid xilligan loo baahnaa ana waxaan u mahadcelinaa arrimahan meesha ka imaadeen mana ogeyn qofkanana ma ogeyn wax soo dirin ma ogeyn waxaan noo soo sheegay mid kana gudoomiyaha degmada Hobyo noo soo sheegay oo naga qaybgalsho inaan wax ka qaadano marka asaan u mahadcelinaa ma fahantay idin kale mid kana alaa idin fudayo xaaladda ku jirtaan waa arka caafimaad ahaan markaan u fiirsho haddii gawaanna waa soo arkoobin waa arkooya xaalad aad iyo aad u dambaysa ku jirtaan ma u malaysa mitqaana meel oo mitqaana oo saa xamar uu buuq badantiin in saa ugu dayacantiin ismalaha markana caafimaad ahaan adi kala hadlaa bas waxa waaye barnaamijkiina caafimaad wax ka bedela sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka deegaanadaasi oo ka hadlay munaasabadda lagu wareejinayay daawooyinka iyo qalabka caafimaad ayaa ka mahadceliyey iyagoo sidoo kale sheegay in baahiyada ka jira deegaankaasi ay yihiin kuwa aada u badan dawada halka lagu qaybinaya waa waxtarmaad weyn oo Hobyo iyo deegaamada ay xukunto ilaahay u keenay dadkeeduna u dadaalay dadaalkaas haddii lagu wadadaydo waa waxqabadka ugu sarreeya dadku iyaga dowladda isu ah inay wax isu qabtaan wax isu taraan haddii waxa la uruusho awoodda la isu keenana wax aan la qaba karin lama arko dayaxa waa la tegi karaa haddii dadku ay ku fakeraan marka waxaan u mahadcelinaynaa in allaale intii qayb ka geystay intay isku soo taxallujisay inay meeshaa wax taraan hartay oo dadkii ka hartay adduunka oo dhan ka dambaysa ilaahay qaybaar ha siiyo ajar iyo xasanaad ilaahay ka siiyo sida hadda maamulka u qaybshana aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa in la qaybsado wax kastoo la helo waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo aan lala hullubana luuq lala gelin waxa waxaa la waday qaybsadaha ka fiican baraka ku jirta aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa maamulka hay-adaha dhammaan shacabka odayaasha kulli waa idin mahadcelinaynaa gaar ahaan guddoomiyaha degmada ee soo maray dhul aad u fara badan oo degmada u raadiyey ama daawo ama isgaarsiin ama yacni maaragtay horumarkeedii waxay ku horumari lahayd guddoomiyaha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay haddii waa maaragtay shaqadiisii nin walbaaba meesha uu mas-uul ka yahay inuu maaragtay bilo shacabkiisa ayuu maaragtay xisaabtanka ugu jirtaa taas waxa weeye aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay hay-adaha sidoo kale sida CBD oo kale oo hadda guriga quruxda badan oo aan dhex fadhino noo dhistay iyaguna aad bay ugu maaragtay mahadsan yihiin wax kasta oo la qabto waxa ugu wanaagsan wixii maaragtay jasuur ah oo haraya hay-ado badan oo taakulaya dadka way jiraan laakiin bariiska la cuno waxaa aada uga wanaag badan yacni jasuurka waxa u hara ummadda ayaa u wanaag badan hay-adaha kale inay iyaguna ku daydaan oo waxqabad yacni u reebaan dhulka ayaan u baahannahay waxaan kaloo u baahannahay sida maris iyaduna sidoo kale inaysan ku ekaan kaniiniga uun la bixinaya keliya waa inay maaragtay waxqabad ballaaran u muujiyaan ummadda dhul badanna ay geeyaan maaragtay wixii loo baahan yahay oo tansiilaada Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalkacyo